saldhiggii Maraykanka ugu weynaa uguna muhiimsanaa bariga dhexe mar kale Al-Udayd ayaa gubanaya. Al Jazeera arinta ka hadlaysa ayaan idin hayaa. Sidoo kale Al Jazeera iyo warbaahintu waxa ay taminaysaa in Iran ay garaacday saldhig military oo diyaaradaha Maraykanka u yaalo oo bariga dhexe ku yaala. Idan waad maqli doontaa. qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku heynayana waxaa ka mid ah UK ra'iisul wasaaraha cusub ayaa waxa uu ballan qaaday in isbedel weyn oo dhanka dhaqaalaha Britain uu ku sameyn doono. Waxaa la doortay oo markaasi hoggaanka xisbiga Labourka iyo Britain ba la wareegay Andy Burnham oo nin weyn siyaasadda Israel uga soo horjeeda. qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku heynayana waxaa ka mid ah Al Jazeera ayaa taminaysa in Iran ay ku guuleystay inay dhaqan geliso amarkeedii ahaa inay Hormuz xirtay. maalintii ay ku dhawaaqday ilaa hadda maxaa hirgalay? imisa maraakiib ayaa martay. Maraykanka amarkiisii lama xiri karo. xaguu ku dambeeyay? barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. qodobka ugu dambeeyana General Muhsin Raza la taliyaha sare dhanka militariga hogaamiyaha Iran ayaa waxa uu soo saaray go'aan weyn oo dawladda Iran ay gaartay. qodobada iyo kuwa Al Jazeera ayaa xaqiijisay in Iran ay garaacday gantaaladeedana ay toos ugu dhaceen markan Al-Udayd sida ay ka soo xiganaysa Al Jazeera ciidamada Iiraaniyiinta. sidoo kale Iran waxa ay sheegtay inay garaacday saldhig diyaaradaha militariga Maraykanka ay ka kacayeen oo ku yaala bariga dhexe. Iran waxa ay xoog saartay in gabi ahaanba ay burburiso saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay bariga dhexe gaar ahaan dalka Qatar. weeraradii ugu dambeeyay Iran waxa ay xoog saaraysay in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay bariga dhexe ay beegsato iyadoo sidoo kale Iran ay sheegtay in weeraradeedu ay si aan xad lahayn u gaari doonaan dhammaan dalalka bariga dhexe iyo goob walba uu ku yaalo saldhigyada Maraykanka. Iran waxay horay u gaartay duqeynteeda Suuriya iyo Jordan, Imaaraadka, Kuwait, Bahrain, Oman iyo goobo kale. si kastaba ha noqotee Al Jazeera ayaa waxa ay sheegtay sida ay warbixintan soo socota ku diyaarisay in ciidamada Iiraaniyiintu ay sheegeen in Al-Udayd mar kale xalay gantaalada Iran uu martigeliyay ila daa warbixintan. Well, Iran is saying that they targeted radar system Al-Udayd base here in Qatar. They also said that they've hit military aircraft at the base. Now, Al-Udayd is quite an important army base. It is home to the largest US military presence in the Middle East. This air base, southwest of Doha, is also home to the forward headquarters of US Central Command. That is the branch of the US military that's responsible for directing operations in the region. Now, the Qataris and the base is also home to Qatari and American forces, and it's been in operation for about 30 years. Now, the Qataris and the Americans are not saying anything. We haven't had anything from them. This is coming from the Iranians. They're saying this is a response to America, the US carrying out strikes in Iran. waayahay taasi waxay warbixintii Al Jazeera ay ka diyaarisay weeraradii uu dambeeyay ee Iran ay ku qaaday gudaha dalka Qatar. waxaa la leeyahay waxay Iran garaacdayba saldhigan Al-Udayd kaliya ma ahan qaybtii militariga ee gantaalada, xitaa waxay garaacday xarumihii diyaaradaha lidkii diyaaradaha ciidamada Maraykanka. Al-Udayd sida warbixinta lagu sheegayo waa saldhigga ugu muhiimsan Maraykanka uu ku leeyahay bariga dhexe, waana meesha ciidamada ugu badan ee Maraykanka ay ku sugan yihiin bariga dhexe. waa meesha u ah saldhig ama xarun ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka. Al-Udayd Maraykanku ma ahan meel caadi ah, waxay u tahay meel halbowlaa. waxna Iran ay uga dan leedahay weeraradani in ay madaxa ka jarto ama ay darsi u dhigto ciidamada Maraykanka oo ay soo gabagabayso weeraradeeda iyo saameynta awoodda badan ee uu ku leeyahay bariga dhexe. waxaa lagu waramayaa in Iran ay u hirgalayso inay gantaaladeeda ku hubsato Al-Udayd iyo goobaha la mid ah. Al-Udayd waxa uu ku yaalaa koonfurta dhanka magaalada Doha ee dalka Qatar. waayahay saaxiibada qiimiga leh qodobka iyo qodobada la xiriira halka ayaan uga gudbaynaa. waxaynu toos u galeynaa qodobka xiga barnaamijka. UK waxa ugu dambeyn noqday ra'iisul wasaare Andy Burnham oo si weyn uga soo horjeeday siyaasadda Israel. ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain Andy ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyay intii ololaha uu ku jiray ee uu doonayay in uu xisbiga Labour
hogaamiyaheeda noqda iyo ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer intuu xilka kala wareegin maalmo ka hor waxa uu Andy sheegay inuu aad uga xun yahay in dowladiisa Britain iyo xisbiga Labour ay ka hor imaanin oo ay cambaareenin weeraradii Gaza Israa'iil xasuuqi iyo dambiyadii ay ka gashay Gaza waxa uu Andy sheegay in dowladiisu ay ka gaabisay xilligaasi waxa la xasuustaa Keir Starmer markii ay Israa'iil sheegtay in biyaha ay korontada ka jaray reer Gaza gaar ahaan wasiirkii gaashaandhigga xilligaas Yoav Gallant oo arinta ku dhawaaqay Keir Starmer idaacadda laga weydiiyay waxa la yiri saa u aragtaa wuxuu Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo aad bay dunida ula yaabtay waa laga niyajabay dad badan oo Labour ka taageersanaa ayaa niyajabay laakiin Andy Burnham waxa uu hadda yiri raali ayaan ka gelinaynaa waa raali gelinaynaa dadka reer Falastiin iyo guud ahaan dadka arinta ka xumaaday inaan horay u cambaaraynin oo aanan uga hor imaanin oo aanan ka hor imaan macnaheedu waxa ay tahay Britain waxa ra'iisul wasaare ka noqday in aad u diidan oo u cambaaraynayo siyaasadda Israa'iil soo kale Andy Burnham waxa uu sheegay in uu kordhinayo cunaqabataynta saaran Israa'iil gaar ahaan hubka laga iibinayo wuxuu sidoo kale sheegay inuu cunaqabatayn saaraya qaar ka mid ah golaha wasiirada Netanyahu waxa soo xoogaysanay mucaaradada iyo sida looga soo horjeesanay Israa'iil gudaha Yurub iyo dunida reer galbeedka guul weyn ayay u tahay dadka qadiyada Falastiin taageersano in Andy Burnham ugu yaraan u bedelay Keir Starmer oo lagu waramayo inuu aad u dhaamo ra'iisul wasaaraha hadda xilka ka degaya waa kana Andy oo ka hadlayo dhaqaalaha Britain kabashada ay u baahan tahay iyo waxa uu ka qabanayo iyo sida uga hadlay in Ingiriiska uu u baahan yahay isbedel weyn Andy waxa uu la wareegayaa Britain oo dhaqaalaheedu dhaawac weyn u gaaray sida qaybo badan oo dunida ka mid ba dhaqaalaheedu u liito nidaamka kaalmada ama ceerta loo yaqaan oo aad isku dhexdaadsan systemka shaqada oo aad u liito wax badan ayaa u baahan inuu hagaajiyo laakiin hadalkiisa sida tan ayuu u jeediyay warkii ugu horeeyay ee u jeediyay markuu ra'iisul wasaaraha noqday If we want an economy and a country that works for all people and places, which to me should always be at the very core of Labourism, then it requires a new path to the one we've been on for the last 40 years. The government I lead will confidently lay that path out starting next week. And that is why this change today is the most significant change moment in our politics for 40 years. It will take us to a country where life is more affordable and all people and places are lifted from where they are now. And conference, this is my fourth commitment to you. I mean it when I say all places. waayo ninkan wuxuu leeyahay dhibaatada dadka masaakiinta la geliyay dadka shaqeeya oo halgamay culeyska la saaray ayaan ka qaadi doonaa Labourka saxda ayaan soo celinay ayuu leeyahay waayahay saaxiibada qiimiga leh qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galeynaa Al Jazeera ayaa taminaysa in Iran ay ku guuleystay inay dhaqan geliso amaradii ay bixisay oo ku aadanaa inay xirayso Hormuz Mareykanka Iran waxa dhex maray hanjabaad iyo cagajugleyn weyn bilowgii dagaalka Iran waxa ay sheegtay dagaalka markuu maalmo socday in gabi ahaan Hormuz ay xirantay Mareykankana waxa uu sheegay in Hormuz la xireenin maraakiibta Hormuz isticmaalaysa maalintii waxay ahayd 30% hadda waxay ku soo dhamaatay maalintiiba hadda maalintii u dambeysay waxa martay 7 kaliya 8 kaliya martay hadda waxa leeyahay 8 ebre ku socotaa 0 macnaheedu waxay tahay marka maraya malaha Hormuz oo way xirantay Mareykanka awoodiisa iyo duqeyntiisa ilaa iyo hadda wax uu soo kordhiyo aanay cadibaad kale oo dhaqaalihi adduunka iyo bariga dhexe iyo carabtii oo la baabi'inayo saldhigyadoodii iyo saldhigyada Mareykanka oo halis galaya Mareykanka dagaalka ilaa hadda intuu socday isbuucan wuxuu soo kordhiyay baa la leeyahay buundo la burburiyo ee kaabayaasha dhaqaalaha xarumaha dadka masaakiinta oo uu aaday wax aan ahayn taasoo lagu sheegay asal ahaan marka loo noqdo inay dambiye dagaal ka dhalanayaan laakiin Trump iyo kooxdiisa ayaa lagu waramay inay awood bideen maadaama Iran iyada ay dhinaca iyo Hormuz ay cadaadis ka saartay isagan dhinaca bundooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayuu garaacaya laakiin waxa leeyahay Iran waxa uu mareeban doontee bariga dhexdhana isla dumi doono wayna sheegeen barnaamijkan ku maqli doontaa balilada warbixintii ugu dambeysay Al Jazeera ay ka tabiso
xaaladda Hormuz iyo bariga dhexe wixii soo kordhay. Well, the increased military attacks have caused shipping traffic through the Strait of Hormuz to plummet. The maritime tracking platform Kepler says only 8 crossings were confirmed on Thursday. This is a live picture of the current traffic that's going through the Strait of Hormuz. It wasn't that long ago that was pretty busy in that bend in the strait. And now you can see there are a lot of gaps there. It is the lowest number in 3 weeks. In fact, 7 of the 8 transits used in the northern route in Iranian waters. Before the war, around 130 ships were crossing the Strait of Hormuz every day. That's mostly in the middle of the strait. In an exclusive interview with Al Jazeera, Captain Tim Hawkins, spokesman for CENTCOM, claimed the Strait of Hormuz is open. Maraykanku wuxuu leeyahay Strait of Hormuz is open, way furan tahay. Laakiin waxa ay Al Jazeera hadda tabinaysaa 3 isbuuc ka hor 130 markab ayaa mari jirtay. Hadda 8 martay isbuuci hadda. 8daas Khamiistii martay. En 5 kamida ilaa 6 kamida waxay martay dhinaca waqooyi Iran dhinaceeda. Macnaha Iran ku u fasaxday waa si gaar. Macnaha hal markab ayaa wuxuu ku maray si silaca. Haddana waxayba maraysaa baa leeyahay maraakiin bari karin. Maraykanku wali waxay ku adkaysanaa way furan tahay. Laakiin Hormuz way xirantay. Dhaqaalihi adduunka mugdi u galiyay. Waliba hadda Iran waxay dalbanaysaa in baabu mandab la xiro. xuutigano Iran wada shaqayn xooggan ayaa ka dhaxayso. Waayahay saaxiibada qiimiga loo qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu ku soo xireynaa Mohsin Raza waa la taliyaha sare general kamid ah generaalada ugu sareysa dalka Iran. Waana la taliyaha ugu sareeya dhanka amniga, dhanka militariga hogaamiyaha Iran Ali Mujtaba Ali Khamenei Mujtaba la taliyihiisa Mohsin warbu soo saaray. Wuxuu leeyahay waxaanu isticmaalaynaa awoodeeni ugu dambeysay. Waxaanu ula dhaqmaynaa cadawga sida ay noola dhaqmeen si lamida. Waxa uu yiri waxaanu burburinaynaa dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha dalalka bariga dhexe ee Maraykanka saaxiibka la ah. Waxa uu leeyahay Iran waxa loola dhaqmay si aanan ihsaan iyo naxariis iyo wanaag ku jirin. Si lamida ayaan u dhaqmaynaa. Ciidamadeena waxa amar lagu siinayaa in ay burburiyaan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha bariga dhexe. Macnaha sheekada xargay goosatay. Wax la iskula reebanayo ama wax naxariis ah oo haray mala. Xiisadu waxay gaartay heerkii ugu dambeeyay ee dhinacyadu isku burburaan. Bal aanu daawano General Mohsin Raza oo warkan soo saaray ila daawo. ما نمیتونیم نیروهای متخاصم اجازه بدیم از این تنگه عبور کنن وارد کیسه خلیج فارس بشن. اصلا سیاست هم جنگ هم مذاکره تمام شده. هم جنگ داریم هم مذاکره داریم تمام شده. و من از طرف همه نیروهای مسلح عرض میکنم ما تا الان بنا را نه بر گسترش جنگ داشتیم که جنگ گسترش بدیم نه بر این که وارد تهاجم بشیم. کار ما چی بوده؟ ما در جنگ 12 روزه واقعا دنبال این بودیم که منطقه درگیر نشه. یعنی با اینکه آمریکا و اسرائیل به ما حمله کردن در جنگ 12 روزه اما نه ما به پایگاه‌های آمریکا در کویت نه در جاهای دیگه هیچ حمله نکردیم. ولی بعد از جنگ 12 روزه گفتیم حواستون باشه اگه دوباره جنگ شروع کن جنگ منطقه‌ای میشه. ولی بعد از جنگ 12 روزه waxa uu leeyahay General Mohsin Raza ilaa hadda Iran sil ruux ma garaacin. Ciidamadeena wali diiradda ma saarin meelaha qaar. Waxa uu leeyahay laakiin hadda waxa dhamaaday wada hadal. Waxa dhamaaday in la isku dhex wada hadal iyo dagaal. Waxa dhamaaday nabad. Waxa la galay dagaal dhab ah. Waxaanu muddo dheer iska ilaalinaynay in dagaalka aynu ku soo jiidno oo ay ku waxyeeloobaan dalalka bariga dhexe. laakiin hadda la muhuraan ay noqotay wadnaha farta lagu haya bariga dhexe dalalka Carabta dhaqaalahoodii ishidaalkooda tartiib ma iska dhuuqaan Maraykanka ma indhahan dhaaf Maraykanka waxay dhan kala saldhig sameeyso inta bal kulligood macnaha Kuwait Qatar Imaaraat Sacuudiga Bahrain Oman kulli saldhig Maraykanka ku yaala ana aqliyada yaab kale wala dul degay hadda dagaal dhacay waxna kama celinay nidaam difaac ma keenay wax uma taraayo shalay waxa isla asaw xidii ka celinaa asaya hadda in wax laga celiyo u baahan